haddaba codbixintii baarlamaanka ee shalay ma ku dhacday hab sharci ah. Eedaha loo jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma yihiin kuwa meesha ku jiray, halkee ayayse tahay in meeshan looga dhaqaaqo? Su'aalahan iyo kuwa kale ayuu Haaruun Macruuf weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa mahadsan tahay Haaruun. Runtii shalay waa kulli horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda xukuumadka qaadan iyo inay la xisaabtamaan intaas waa u leeyihiin. Laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeer-hoosaadka baarlamaanka, inuu ah xukuumadda marka hore muushidna laga keeno, la siiyo fursad iyada maaragtay isku difaacdo waxyaaba lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan. Marka in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku kasho kalsooni ay kusii wado huleen. Marka runtii xeer-hoosaadka lama sameyn, baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in muushin la keeno anigu cilmaha inay meesha jirtay marka waxay ahayd. Laakiin xeer-hoosaadkaas in la sameyn sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarina inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku qadaqayna, haddaan la ixtiraamin oo aanan kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qaban way yaraanaysaa. Maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra-iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayey qaab furan? Maxay kula tahay adiga sababtaas? waxaa moodaa hadda sida anagu kule aan ka arkay hadda mediada iyo eedeyn oo labada dhinacba inay socoto laleeyahay wasiiraadiida marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay marka hore, laakiin ajendu waxa in laga doodo wax kasta waxa dhacaaneen mas-uuliyadeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu degan yahay ay maraan laga keeno waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda sax ma ahayn, sax ma ahayn oydu waa meesheeda oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo dhalinyaa eedeed iska leh waa meel kaleeta. Laakiin habka loo raacay xeerarka xeer-hoosaadka baarlamaankii inaan la sugeyn runtii xeer jirin bay ahayd waxay adigu dhacay shalay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labaduba waxay dhowr jeer ku celceliyeen islamarkaana waxyaabaha ay ku faani jireen marka ay noqoto wada shaqayntooda waxay ahayd inay midaysan yihiin, ayna ka duwanaanayaan qaab wada shaqayntii madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii iyaga ka horreeyey. Laakiin taasi shalay bay dhammaatay. Maxay kula tahay taas? Maxaad ka akhrisatay? wallaahi horta dee markii horeba ayaga waxaa ka keenay inay saas dhaxaan xoo waxay la tahay inaysan dee khibrad u lahayn dowladnimadu waxa ay tahay moogtahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa inay wada shaqeeyaan. Laakiin haddana horta annaga foundationka siyaasadeed ee dalkeena wax ka qaldinaya, sababtoo ah ra-iisul wasaare waxay ahayd majority inuu keeno majoritina ka qaado. Waxaa moodaa dalka ra-iisul wasaaraha parliamentary systemka ra-iisul wasaaraha ugu muhiimsanaa inuu dalka noqdo qofka siyaasadda haga. Haddana annaga dhaqankeena parliamentary weeye, laakiin haddana waxaa moodaa foundationka siyaasadeed inaga halisiyeen. Waa imaanaysaa siyaasadda in lagu kala aragti duwanaado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meela qaarqood. Haddii baarlamaankana markaas oo kale waxaa loogu talagalay dee haddii fakarka lagu kala duwanaado isaga arrintu galo uu saxo qofka markaas uu isleeyahay aragtida dalka danbay u tahay. Marka waxay la tahay dee tii wada joogkaas iyo wixii ballanqaadyadaas kulle hadda waxba kama jiraan, waa ka duwanaanaynaa waliba sharci jabinta iyo habka loo maray iyo sida dhaqsada loo qaaday ra-iisul wasaare hadda ka hor aysan soo martay ma jirtaan umaleynaya. Adi hadda ka hor waa kusoo martay, waad iscasishay, laba jeer baad ra-iisul wasaare noqotay, waayo aragnimadaas ka hadal bal wax yar. Horta waxaa yaab leh moogtahay dalkan siyaasadeena waxa weeye mas-uuliyadii dalkan oo madaxweynaha haye, awooddii executivekan ra-iisul wasaaraha haye. Marka waa adiga arrin markasta u baahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ilaaliyaan balance siyaasadeed, isla markaasna ay runtii ku dadaalaan in hadafka iyo higsiga markaas dalka loogu talagalay inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin haddii waxa aysan markaas calati iyo ku kala duwanaadaan, waxaa run in labada qof uu meesha ka baxo, sababto ah ma sii socon karo dalkana, uma fiicna in
isku soo horjeed iyo maaragtay iyo muxuu ahaa isxayn uu kusii shaqeeyo. ana waxaas leeyahay runtii niyo annaga waxaan u baahanahay dastuurkan dhexdiisa inaan inta ku shaqeyno aan runtii clarity wax la dhaho ama tafsiirno oo fasirno exactly awoodaha wasaaraha iyo wasaaraha waxa uu awood u leeyahay iyo madaxweynaha ruulkiisa haddaynaan constitution ku difaan gareen de waa un imaaneysaa isqabashadan oo maaragtay markaas sababtoo ah wasaare iyo madaxweyne parliamentary system sidoodiina uma dhaqmayno presidential iyo parliamentary system isku jiro kaletaan annaga hadda usoconaa marka taas in la saxo oo runtii dastuur ahaan loo saxo anagu waan qabaa taasaana keenaysa hadda wasaaraha la keeni doono muxuu noqonayaa muxuu wax ka bedeli karaa muuqta qodob aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan sababta xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha marka aan ka hadlayno baarlamaanku qodobba ayay taxeen inuu ku guuldaraystay nidaamka federaaleynta inuu la yimaado hab qeexan oo doorasho qof iyo cod ay ku qabsoomi karta iyo qodobo kale. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa iyagu waxay ku macneeyeen in mowqifkii uu qaatay ra-iisul wasaaraha ee ahayd in muddo kororsi aysan dhicin doorashadana waqtigeeda lagu qabto inay taasi sabab u tahay, maxay kula tahay adiga? labada dhinac waxaa ka jira sababta waxa weeye horta midda tan ah doorashada sideedaba horta hoggaan waxaa laga rabaa inuu mar kasta runta u sheego dadka iyo dalka meesha wax suuroobay wax suuroobay. Waa sax inaan laga shaqaynin arrintii doorashada dastuurka inaan la dhammaystirin inaanan muxuu ahaa magaceedii maqaamkii banaadir inaan la samaynin waxayna ahayd sideedaba bishaan hadda julaay baan ku jirnaa julaaydii 2019 ugu dambeyn hadday arkeen sharciga doorashada inaston ol oo registrationskii dadka aan la samaynin in inta barlamaanka la hortago la dhaho ma socon karto waqtigaas kuma qaban karno doorashada aanu raadinno sidii aniga aan yeelay aan raadinno talo kale ee aan 2021 ugu gudbi karno taana lama samayn. Laakiin eedam wasaaraha keligiisa qaadaya arrintaas waa kushka meesha taagan sababtoo ah baarlamaankana waa joogay madaxweynahana waa joogay waana u wada jeedeen in waqtiga uu socdo wixii loogu talagalayna waqtigeeda inayn lahayn waqtiga registration loogu baahanaya in dadka lagu rejistgareeyo securitiga lagu sameeyey political agreement laga keena inaysan ku suuroobeynin hal sano gudaheeda. Marka taas horta waxay ahayd in runtii si saraaxa ah baarlamaanka ay hor yimaadaan ay ka sheegaan ay yidhaahdaan waqtiga kuma qasan waayo sidii aniga aan yeelay 2015 July 4 bilood inuu joogaan hortagay waxaa ku idaday ma soconayso waxaan rabaa inaad fusax isisaan inaad raadino talada kaleeta aan dalka uga saari karno tonadab sababtoo ah waxaa ii muuqatay hirshabeella inaan sabaynay ahayd in oo galmudug aan sabaynay ahayd in aqalka sare aan sabaynay ahayd marka intaasoo dhan inaan sabay iyo maqaamka banaadir iyo sacii doorashada iyo waqtigaan haysta isma keeneen baarlamaankan hortagay July 2015 kii waxay ahayd ma soconaysay waxaa inaa isiisaan kalsoonida aan ku raadin lahaa dalka waana isiiyeen madashaan iyo markaasi ka dhasheen waxaas marka horta. Laakiin eedda khayre iyo xukuumadiibise keliya ma leedahay anuma qabo baarlamaanka iyo madaxweynahana waa la qaban sababtoo ah iyaga ruuxooda waxay ahayd arrintan ilaan dalkan dowlad iyaga kulli waa dowlad hal dowlad weeye in arrintan waxay ahayd intay ka wada hadlaan ee arkaan ee dhahaan warsee dalka uga saari karnaa waqtigiina waa nagu socdaaye markaas ay xal ama benchmarks intay samaystaan ee dhahaan saana xuquuqdeena lama dhihin saacaddii ugu dambeysa blamekii oo dhan maaragta waxaa la saaray ra-iisul-wasaarihii dhaqankan oo runtii soomaalida ka jiro hadda annaga muddana na soo waday oo ah wixii fiicanna madaxweynaha leh wixii khasaaro iyo wixii khaldamona ra-iisul-wasaaraha leh dhaqankaas wixiisa inaan qab tallaabsano oo runtii eedda la wada qaado oo muhiim weeye hadda iyo wixii ka dambeeya iyo meesha looga dhaqaaqaya halkan galmudug iyo dhuusamareeb qodobo ayaa ka soo baxay, kulan kalena waa loo madlan yahay. Baarlamaankuna waxay sheegeen inay iyaga u taalo inay go-aan ka gaaraan nidaamka doorashada iyo qaabkii lagu geli lahaa iyo dhammaystirka sharciga doorashada. Guddiga doorashada iyo baarlamaanka aqalka hoose oo aada moodo dhinac inay waxyaabaha qaarkood ka siman yihiinna iyaguna waxa ay soo jeediyeen tubta la raacayo. Maxay kula tahay yaa ugu haboon, yaa iska leh hadda wixii ka dambeeya, yaa iska leh diyaarinta iyo ka wada hadalka qaabka doorashada iyo sidii lagu gali lahaa? Waa mahadsantahay. Horta su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan wey hadda meesha tan
نيو هورتا سيدا دا شرعي دا لغو شيغي شرعي روح حيسا سياسة دا حدي شرعي وقوسن سياسة دا هين محكمة دا سريع محكمة دا سوري دي سيال قفوت انتا لغدي إن انترپتيشن كشرعي اما تفصيلات دا شرعي حلوق دي لما دهين مركا شرعي سيدا دا وحاكم مهم سن استابلتي سياسة دا مارتي إن لإلاليو وحيشيس لغو دي هين لغان حد حالده تاغن خطر ميل خطر على المدينه صوت برلمانكينا وحل يحي وحن قد سعونيا الا ان كغاسيه دلك قدورش قفي عودا وقتي يرتو وحا قادته دلك انتي سي كليتو حزبين سياسيين ددك سياسيين تي كليتو ان دولت غوليد وحل يحي ما وقتيدينا كدعد واي حدا ان المانت اللي هلين قف دحاده او وحن لغو شيد غريي او رنتي ان لسكو كينن لوادان عرقتي ان وح لغو شيد kay ka abi tagaysa dalka iyo dadkuna waa ku dhawaatoonaya qanti anu waxaan qabaa hadda wasaaraha imaanaya habka lagu soo xulay haday noqoto hab xal dhinac ah oo aan wada tasho laga sameeyin oo aan la cadeyn awoodaha u yeelanaya iyo waxa la rabo inuu nagu sheed kareeyo labadan meel oo soo baxay qaso baxay iyo baarlamaanka bishu taagan yahayna aanan isla fahmin sidii meel dhex loo qeyn lahaa funtu waxa aan ku soconaa waa khatar waa anigu qolay talada hadda aan madaxweynaha siinayo waxa weey inuu consultation ka badiyo ee maxuu ahaa in sida lagu soo xulay in la cadeeyo wasaaraha imaanaya awoodaha uu ku yeelanayo miisaanka siyaasadeed iyo sida la rabo inuu u soo tabixiyo dalka hadii kan waxaan qabaa runtii meel qosrood aan taagnay khatara waxa ka iman kara runtii dib aad u weyn annagana Soomaalina maanta niyajab kaleeto diyaar uma aha ummadaas waxay rabaan inay wax hore u socoto waxaan rajaynayaa hadii la helo maskaxda shaqeyso in la odayeeyo in runtii laga hadlo sidii dalka kan xasilooni u dhicinayd ee la isugu keen lahaa meel loo negotiate kareen lahaa meel laga aadan lahaa la kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u warramayay Haaruun Macruuf